In gurigiisa ka dhex diyaarsada xabaashii lagu aasi lahaa geeridiisa kadib waa dhacdo dhif iyo naadir oo ka dhacda dalka Tanzania. Sida caadiga ah, qof kasta wuxuu ogyahay inuu dhimanayo maalin uun, laakiin arrinta naadirka ah ayaa ah in qofka uu ka hadlo maalinta uu dhimanayo ama inuu sii diyaarsado goobtii lagu aasi lahaa. Xitaa haddii uu qofku buko, qoyska bukaanka ma bilaabaan diyaarinta qabriga lagu aasi lahaa qofkaasi, maadaama aan xaaladdiisa la sii saadaalin karin. Patrick Kimaro, oo 59 jir ah, ku nool tuulada Mamboosho ee degmada Machama ee gobolkaasi Kilimanjaro ee dalka Tanzania, wuxuu gurigiisa dhexdiisa ka dhex qotay qabrigii lagu aasi lahaa marka uu geeriyoodo. Wariye ka tirsan laanta afka Sawaaxiliga BBC-da, Walker Famu, oo booqday goobta uu ku nool yahay ninkan, ayaa ku soo waramaya in maskaxdaada ay durbadiiba ku soo dhacayso su'aasha qabriga ma waxaa lagu aasay qof ka tirsan qoyska. Gidaarka loo sameeyay qabriga waxaa lagu dul qoray ereyo ay ka mid yihiin "Dhulkan waxaa loo diyaariyay in lagu aaso walaalkeen Patrick Kimaro." Wariyaha booqday goobtan ayaa sheegay, "Markaad akhriso waxa ku qoran qabriga, waxaad fahmaysaa durbadiiba in cidna aysan ku aasnayn halkan balse loo diyaariyay qof nool." Tallaabada uu qaaday Mr. Kimaro ayaa ka yaabisay dad badan oo ku nool gudaha iyo dibadda tuulada, sababtoo ah waa dhacdo dhif iyo naadir ah oo aan hore loogu arag deegaanka. Inkastoo isagu laftiisa uu isdifaacayo oo ku doodayo inuu isku diyaarinayo nolosha mustaqbalka, waxa uu intaa ku daray in tallaabadan uu ka sameeyay maskax fayow oo aan wax cadaadis ah la kulmin. Laakiin haddana dadka qaarkii ayaa arrintan u arka mid walaac leh. Dadka qaar baa u arka habaar, iyagoo sabab uga dhigaya in reerka uu ka soo jeedo ay ka xanaaqi karaan. Mama Anna, oo ah Kimaro habaryartii, ayaa kadib markii ay maqashay in Kimaro uu gurigiisa gacanta midig ka diyaarsaday qabri lagu aasi lahaa marka uu dhinto, ay sheegtay inaysan aaminin arrintan oo ay ku khasbanaatay inay safar u soo gasho inay aragto arrintan looga sheekeeyay. William, oo ah guddoomiyaha dhaqanka iyo hidaha gobolka, ayaa sheegay in isagana uu aad ula yaabay maadaama arrintan aysan horey uga dhicin deegaanka. Kimaro wuxuu meesha ka saaray qarashkii ku bixi lahaa qodida qabrigiisa marka uu geeriyoodo. Waqti xaadirkan, qodida qabriga dalkaasi waxaa ku kacda $500, waxaana hawsha inta badan sameeya qaraabada, asxaabta iyo dadka yaqaana marxuumka. Kimaro, oo isku qoys ka soo jeeda Grace Kimaro, oo qoys ka soo jeedaan Kimaro laakiin sidoo kale ah ilaaliyaha guriga, ayaa tiri waa run in dhismahan qabriga kadib dadka deriska qaarkood ay ka cabsanayaan inay halkan yimaadaan, inkastoo qaarkood ay bilaabeen inay la qabsadaan. Dhismaha qabrigan ayaa waxaa ilaa hadda ku baxay lacag dhan 6 milyan oo shilinka Tansaaniyaanka ah, taas oo ku dhow $3,000 oo doolarka Mareykanka ah. Inkastoo waqtiga qofka uu geeriyoonayo uu ogyahay Alle oo kaliya, haddana bangiyada Tanzania qaarkood ay u arkaan fursad ay ku heli karaan macaamiil, sidaas darteedna waxay bilaabeen inay ku qanciyaan Mr. Kimaro inuu horay u sii socdo isla markaana ay ka kaabaan diyaarinta qabrigiisa. Tani waxay ka caawin doontaa isaga haddii ay jirto nooc kasta oo waxyeello ah oo ay sababaan masiibooyinka sida roobabka culus. Marka caymiska ay siiyaan bangiyada, wuxuu awood u siinayaa inuu dhiso qabrigaas oo kale. Follow garay sidoo kale YouTube-kana subscribe.